boosaaso ku qabanaynaa war saxaafadeed nuxurkiisu uu ku salaysan yahay wadatashi muddo laba maalmood golaha wasiirada ee shir ay ku yeesheen magaalada boosaaso ka soo baxay. Waxaan rajaynayaa markuu war saxaafadeedkaas dhammaadana isaga oo qoraal ah inuu wadbaahinta soo gaari doono. Sida aad la wada socotaan, muddadii u dambeysay waxaan ku maqnaa dalka Kenya, halkaas oo aan shirar aada u fara badan oo ku saabsan wadatashiyo dowladaha walaalahan nahay iyo kuwa saaxiibadan nahay iyo kuwa Soomaaliya danaya ee safiirada kule badankooda aan ku kulannay, siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo heerar kala duwan isugu jira, kuwa xilal hore soo qabtay iyo kuwa xilal hadda haya, kuwa golayaasha ee labada aqal ku jira, iyo dad fara badan oo danaha Soomaaliya runtii walwal badan ka hayay ayaan halkaa ku kulannay. Waxaan sidoo kale ku kulannay madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo labadoodaba xilligaas aan jooga halkaa ku sugnaa. Waxaa runtii soo taraya walaac badan oo ku aadan mustaqbalka arrimaha Soomaaliya iyo meesha ay hadda marayaan. Sidaad la socotaan, dalkeennu 30 sano ee u dambeeyey wuxuu ku jiray xaalad runtii marxalado kala duwan ah, xaalado dagaalo sokeeya ay dalku haleeleen, dadka Soomaaliyeed badankoodu kala irdhoobeen, dhiig fara badan uu ku daatay, tacadiyo badan ay dhaceen. Waxaa markiiba barbar socday waxgarad fara badan iyo dad badan oo Soomaali u soo gurmaday oo ka shaqaynayay sidii wixii dhacay looga gudbi lahaa, waxyaabihii sababay loo soo afjari lahaa, dib ay dalku u qaban lahaa. Waxaad ogtihiin 10 sano ee ugu horreeyay Soomaaliya shirarkii dhacayay laguma guulaysan unug dowladeed oo amba qaadi kara. 2000 ayaa markii ugu horreysay carta waxaa lagu yagleelay maamul, kaasoo inta badan dadkii dalka Soomaaliya degaanadiisa ka talinayay ay diideen. Xilligaasoo maamulka Puntland iyo maamulka Soomaaliland oo keliya wax maamul ah oo nidaam dowli ku shaqeeyay ka jireen, degaanada Soomaaliya inteeda kaleetana ay hoggaamiyaal bulshadooda markaas sababo kasta ha u joogaane matala ay joogeen, iyo bulsho rayid ah iyo dad siyaasiyiin ah oo markaa maamulka gudaha dalka aan saameyn weyn ku lahayn. Shirkaas inkastoo sidaa loogu kula aragti duwanaa, haddana wuxuu helay ta'yiid caalami ah. Waxaa markii ugu horreysay lagu guulaystay in United Nations-ka si rasmi ah looga qayb galo, calankii Soomaaliya dib loo soo iqleelo loo taago, guud ahaanna halkaas ka soo baxdo dowlad caalamku aqoonsan yahay. In ka mid ah waxyaabaha u waaweyn oo u baahan in wax laga qabto oo runtii isbeddelada abuuray waxay ahayd inaysan ku filnayn caalamka oo aqoonsan keliya, laakiin ay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed inay wada hadal iyo isqancin dheeraada ay galaan iyaga oo ka tashanaya aayahooda. Waxaa halkaa ka dhashay shirkii Imbagaati 2004 oo kii eeldooreed oo isku xigay. Ugu dambeyn, dadka Soomaaliyeed falanqeyn dheer waxay ku heshiiyeen in nidaamka federaaliga ah uu yahay nidaamka keliya ee dadka Soomaaliyeed ay ku heshiin karaan oo ay wax ku qaybsan karaan oo dowladnimadooda ku dhisi karaan, fursadna u noqon karta dadka walaalaheenna ee Soomaaliland oo runtii ku dhawaaqay inay gooni isu taageen, loo heli karo fursad ay dalka dib ugu soo noqdaan iyaga oo marka si dhab ah loo wada hadlo, tabashadoodana laga jawaabo, laysna qanciyo. Waxaas loo sameynayay, waxaa la tiigsanayay in la helo dowlad Soomaaliyeed
oo degan oo sal adag oo dadkeedu ay ku qanacsan yihiin una adeegta lena sifooyin sharci ah iyo qanaaco shacbi ah ee runtii Puntland oo 1988 la aasaasay marxaladahaas ee soo socday ee intii 8 sano ugu horeysay waxay ku jirtay marxaladihii dalka Soomaaliya haleelay inay iyadu ay ka badbaado iska difaacdo cidii markaas duulaanku ahayd dadkeeda ay wada tashi geliso xaaladahooda gudaha ay xalistaan khilaafaadkii yimid ay dhinac isaga dhigaan kadibna waxay ku heshiiyeen inay dhistaan maamul dowli ah oo leh sifo sharci ah iyo mid qaanuuni ah iyo mid taageero shacbi ah taasaa sahashay in maanta meesha aan joogno iyo heerka ay Puntland joogto ee mirahaas ayaan guranaynaa waan ku faraxsanahay taariikhdaas dheer ee Puntland soo martay dadkii ka soo qayb qaatay qayb ka mid ah maanta dadka halka jooga inay yihiin waxaana rajaynayaa inta kale oo maqanna meel kasta oo ay joogaan inay weli diyaar u yihiin inay ilaaliyaan degganaanshaha iyo midnimada dadkooda dowrkaas Puntland wuxuu isugu jiray xilliyadii burburku dhacay waxa ay boosaaso iyo magaalooyinka waaweyn markaa jiray ay marti geliyeen dadkii walaalahooda ahaa ee deegaanadoodu ay dhibaatada ka jirtay waxay u fidiyeen taageero dhaqaale waxay u fidiyeen taageero talo waxay u fidiyeen taageero siyaasadeed isgarab istaag waxay qayb ka qaateen xallin ta khilaafaadkii waxa u baahan in la xuso iyadoo 3 sano dagaaladii qaraaraa iyo isnacaybkii iyo kala irdhowgi jiray dalka in madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Falle uu naxariistay oo Muqdisho ka degay oo xilligaas oo jeneraal Caydiid ahaa dadka dagaalada ugu badan hogaaminaya dalka iyo dadkii kale ka diiday shirkii Addis Ababa inuu isagu u sameeyo sacrifice uu dalkiisa uu Muqdisho ugu tagay oo runtii kadibna ay u sii gudubtay in laga wada xaajoodo khilaafaadkii u dhexeeyey ee khaasatan magaalada Gaalkacyo kadibna lagu soo gabagabeeyey isfaham iyo wada noolaasho iyo heshiis arrimahaas oo dhan Puntland waxay u bixinaysay inay mar walba ilaaliso midnimada dadka Soomaaliyeed iyo wadajirkiisa maxaa xukuumadda hadda jirta ee runtii laga dhaxlay ee runtii waxaan aad uga xunnahay taariikhdaas dheer ee dadka Soomaaliyeed soo mareen oo ku saabsanayd garnaqsiga maaragtay isqancinta iyo hor u socodka oo ahayd in wixii lagu heshiiyey la wada ilaaliyo waxa aan heshiiska markaa lagu hayna la wada fuguro la isugu dul qaato ilaa laga qancaayana la gaaro waxay Puntland ku qanacday oo muddo dheer ay u dul qaadanaysay iyadoon raalli ka ahayn nidaamka siyaasadeed ee dalka ku jira ee 4.5-ka iyadoo laga soo bilaabo carta ilaa 2006-dii mar walba diidanayd in sidaasi ay tahay sida xal waara keenaya laakiin waxay mar walba u tanaasulaysay dadka badan oo Soomaalida ah oo tabasho badan qabay oo u baahnaa waqti ay ku fakaraan waqti nabadda ay uga hadlaan iyo hab ay fahmi karaan inay wax ku qaybsadaan oo aanan kii saxda ahayn laakiin intaa waxay u dulqaadanaysay Puntland in la gaaro maalin maalmaha ka mid ah in dalka nidaamyada caalamiga ah sida loo yaqaano habka masalada oo ku salaysan ama juqraafiga ama tirada dadka ama waxyaabaha kale lagu qiimeeyo in halka loo gudbo oo dowlad casriya oo ku dhisan nidaam saxa in la gaaro ee laga guuro nidaamkan beelaha waxaa nasiib darro ah xukuumadda hadda jirta ee madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hoggaaminayo inay la soo baxday 3 sano oo ay jirtay inay isku dayday inay ka leexato dariiqii dadkan ku heshiiyey oo ugu horreysay inay la dagaalanto nidaamka federaaleynta ahaa dalka oo ay dhammaan qawaaniintii iyo waxyaabihii u baahnaa in laga wada tashado ee hareer bartay oo ay dhagaha ka furaysatay in ay ka garnaqsato ama ka wada hadasho sidii khayraadka dalka loo qaybsan lahaa sidii nidaamka awoodaha loo maareyn lahaa sidii dadka mas-uuliyiinta ah ee maamulada xukuumadda la isku soo dhaweyn lahaa sidii midnimada loo ilaalin lahaa taa waxa ay ku bedeshay inay hawl ka dhigato inay la dagaalanto maamulada dalka waxaad ogtihiin wixii ka dhacay maamulada dalka aan rabin inaan aad ugu noqnoqdo
waxyaabaha hadda u dambeeya oo socdana dadka soomaaliyeed ay ka dheregsan yihiin. Waxaad ogtihiin ciidamadii loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada iyo nabadiidka iyo dadka aan doonayn dowladnimada iyo xasiloonida ee dalalka ay noo tababareen, in meelihii deganaa oo xasiloonaa ee lagu qabsanayo waxaa ka socda gobolka Gedo oo ah magaalooyin xasiloon oo shabaabka ka xoraysnaa magaalooyinka Doolow, Balad Xaawo, Luuq, in ciidamo lagu daadguraynayo. ciidamo la yidhaahdo Haramcad. Haramcad waxyaabaha yaabka leh waxa weeye, haddii Haramcad loogu talagalay inuu ariga reeraha uu dawacada cunaysa ka cunana oo shabaab loogu talagalay tale ahaan lahayd, laakiin Haramcad xoolihii iyo dadkii cunaya, runtii waa arrin aan fiicnayn, suurad xun ka dhalinaysa Soomaalida dhexdeeda, u abuuraysa nidaam dadka Soomaaliyeed ay ka soo doogayeen oo ah in qod caaradiisa la isku maamulo. arrimaha noocaas runtii waxay walaac gelinaysaa Puntland sida hadda wax ku socdaan hadday ku sii socdaan. Waxaan halka marka jeclahay falanqaynteenna oo qoraal iyadoo soo bixi doonta aan ka soo jeedinayaa waxa ay xukuumaddu isku raacday inay bulshada reer Puntland u soo jeediso in la isugu yimaado shir wada tashi ah oo looga tashanayo aayaha Puntland iyo mustaqbalka Soomaaliya siduu u ekaan lahayd iyo waxyaabaha caqabada ku noqday dowlad dhiska dalka Soomaaliya siday mawaaqif midaysan uga qaadan lahayd. waxay xukuumaddu ku baaqday 15-ka bisha 3-aad 2020-ka magaalada Garoow la isugu yimaado shir wada tashi ah oo ay ka qaybgeli doonaan dhammaan golayaasha dowladda heer federaal iyo heer state. waxaan ugu baaqaynaa xubnaha labada gole ee dowladda federaalka u matala Puntland inay shirkaas ka soo qayb galaan. waxaa sidoo kale ugu baaqaynaa siyaasiyiinta reer Puntland, isimada reer Puntland, waxgaradka, aqoonyahanka ee ururada ee dhalinyarada iyo bulshada iyo cid walba oo danaynaysa dalka mustaqbalkiisa, shirka wada tashiga ah waxaan rajaynaynaa in uu noqdo mid si wanaagsan loo abaabulo oo ay ka soo baxaan waxyaabo udub dhexaad u noqon doona adkeynta midnimada reer Puntland iyo dowrka ay ku leedahay reer Puntland dib u dhiska dalka Soomaaliya. sidoo kale waxa ay halka baaq uga soo jeedinaysaa xukuumadda Puntland ee dowladda federaalka ah, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Khayre oo ah iyo labada gole ee baarlamaanka, in ay dib u milicsadaan hannaanka dowladdu ay ku socoto oo ay wada tashiga iyo falanqaynta arrimaha xasaasiga ah ay ka wada shaqeeyaan, inay ka waantowdo waxyaabaha ay ka sameynayso dadka Soomaaliya, dhexgalada aan fiicnayn, iyo dhaqaalihii dalka oo lagu burburinayo sidii nidaamka dowladnimo loogu ciyaari lahaa. waxaan kaloo halka baaq uga direynaa xukuumadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo iyagoona aan rajaynayo badankoodu inay marayaan marxalada aad u adag oo ay badankoodu wajaheen marxalada dhaqaale iyo kuwa amni iyo dhulkooda inta badan ay argagixiso ay joogto. waxaan la qaybsanaynaa dhibaatada haysata, waxaan diyaar u nahay inaan kala qayb qaadano, sidoo kale waxaan ku boorinaynaa inay iyaguna kaalin ka qaataan isu keenidda dadka Soomaaliyeed ee hadda xaalkiisu adag yahay. waxaa sidoo kale tabaaq u direynaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay qadiyadda Soomaaliyeed oo waqti badan lasoo baxshay oo maal iyo waqti miyir badan ku soo baxay oo bulshada caalamku hadda intii aan ka soo arkay ay quus taagan yihiin oo aan ka baqayno in qadiyadda Soomaaliya dhagaha laga laabto, dadku xiiseyn waayaan intaa in ka badan inay u muuqato dhaqaalihii iyo canshuurihii dalalkooda ay ka keeneen in god lagu gurayo. waxaan u baahannahay arrimahan cakiran inaan ka baxno. waxaan u baahannahay heshiis adag oo dhab ah oo aan cid iyo koox iyo qof uusan ku xadgudbi karin oo la ilaaliyo. waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed iyagana diyaarna u nahay in ay iyaguna arrimaha Soomaaliya ay ka tashadaan, oo annaguna aan diyaar u nahay inaan taladaas qayb ka ahaano meel kasta oo lagu qabto iyo goob kasta. weliba haddii nalaga codsado aan diyaar u nahay inaan deegaanada Puntland aan ku marti qaadno sida ay u tashanayso reer Puntland, dadka Soomaaliyeedna inay u tashadaan. waxaan mar labaad aan rajaynayaa in ay baaqan cid walba uu ku socdo ay si waafi u dhageysato, ay garnaqsato, aysan ka qaadin colaad hor leh, bal ay ogaato in ay si dhaba inaan maanta hadalno waxaan ugu kallifay. wax badan ayaan madaxda dowladda Soomaaliya la hadalnay, wax badan ayaan
xiriir la sameynay, wax badan ayaan ka codsannay in sida lagu socdo wax laga bedelo. Laakiin waxaa muuqata aamuskeena inuu dhibaatada qayb ka noqday oo annaga ruuxaddeenna loo qaatay inaan raalli ku nahay sida wax u socdaan. Marka Puntland inay caddayso waxa socda inay raalli ahayn golayaheedii xukuumadda ee u matalayay mas-uuliyadda fulinta lahaa ayaa go-aankaas qaatay. Waana rajaynaynaa golayaasha kale ee dowladduna inay sidaas oo kale dareenkooda uu cabiran yahay, maxaa yeelay xukuumaddu markii go-aankan ay qaadanaysay ma aha wax iyada ka soo fulay, waa dareenka shacabka iyo talooyinka nooga imaanayay ama xubnaha baarlamaanka ama dadka kaleeto ee maaragtay ee mas-uuliyiinta ee dalka joogay iyo waxgarad fara badan oo runtii iyaga naftarkooda walaacba qabo. ugu dambeyn waxaa hadalkay ku soo koobayaa inay dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan ilaaliyaan midnimadooda, wadajirkooda, ilaashadaan wanaagga ay haystaan, dowladdooda ilaashadaan, horumarkooda ilaaliyaan. waxaan halka baaq uga dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee waayadan dambe aada khibradda ugu yeeratay xagga media. waxaan baaqayga aan odhanayaa ciidanka dad difaaca maaha kuwa qalabka sida ee militariga iyo hubka sito keliya, wuxuu u baahan yahay dadka Puntland dad difaaca oo afka ku difaaca. waxaad ogtihiin casriga hadda jira ee media wuxuu lagu soo siidaa oo weliba dowladda Soomaaliya adeegsataa askar fara badan oo si xun u dhaqmaysa oo meediyaha gasha oo dhalan habaabinaysa dadkii public opinionka ra'yigiisa oo fidna ka shaqaynaysa oo waxaan jirin shaqo ka dhigata. lacagtii dadka Soomaaliyeed lagu horumarin lahaa waxaa lagu baabi'iyey arrimo kaleeto oo aan dalka wanaag u ahayn. intaa marka aan ka tago, waxaan rabaa qodob xasaasi ah inaan si gaar u ishaaro oo qodobka ku saabsan arrimaha waxbarashada. runtii Puntland ma rabo inaan maanta halka ka sheego taariikhdeeda waxbarasho iyo meesha ay soo martay, laakiin waxaa ugu filan Puntland in dhammaan hay-adaha tacliinta ka shaqeeya ee Soomaaliya ay mar walba oo ay qiimeyn ku sameeyaan tacliinta Soomaaliya ay nambarka koowaad siiyaan Puntland, sida loo fidiyey, tayada tacliinta sida loo maamulay, iyo sida aanan eexda lahayn ee inta badan ee ardada Soomaaliyeed loogu xaqsooro xilliyada ama imtixaanada ay jiraan ama ay jiraan scholarshipyada. Puntland macsuum maaha khaladaad uu dhici karaa muddo dheer, laakiin waxaa sharaf ii ah inaan anigoo naftarkayga ka mid ahaan jiray dadka tacliinta ka shaqeeyey qiimeynteedana dad badan uga fiican. waxaan qirayaa tacliinta Puntland inay meel wanaagsan oo lagu faani karo haysato, oo ayna ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ama makaasibta ugu waaweyn ee Puntland soddonkaaga sare gaartay oo u baahan inay ku faradeegto. arrinta ku saabsan shahaadu sideedaba waxaan fiicnaan lahayd, inkastoo aan ka xumaa inaan halkoo kale ku sharxo, waa aqoonsasho ardaygaasi inuu fasalkaas imtixaan u fadhiistay muddadaasna uu soo dhiganayay, macno kale oo ay leedahay ma leh. waxaan la leeyahay shahaadada qaranka iyo wax ka jira ma jiraan. wax qaran uu bixiyo uu leeyahay oo dadka oo dhan ka dhexeeya baasaboorka ka jira, in dadku aada u fahmaan weeye. shahaadadu waxay ku xiran tahay hadba ciddaas gacanta ku haysa. aniga oo madaxweyne ah ma bixin karo shahaadada iskuul ku yaalla magaalada Baarga, saa waxba kama ogiye. waxaa bixin kara oo ogaan kara oo sixi kara macalinka iyo maamulka iskuulkaas jooga. waxaa la rabaa waxyaabaha yaab kale oo wasiirka waxbarashada federaalka aan leeyahay wuxuu leeyahay shahaada suur kama noqon karo. hadday Puntland maamulkeeda waxa ay tiraahdo waxaas waa waxaas ay dowladda federaalka sheegaraysa leedahay ma in aqoonsanin, ma haddaan annagu fiirin waxaa halkaa ka dhadhamaya nidaamka ah dalka in hal meel looga taliyo. waxaa halkaas uu taxaddi ku yahay nidaamkii federaalka dadku heshiiyeen. waxaa marar badan dadku celiyaa waa wax wanaagsan in la sameeyo centralized. kelmadda centralized dalku waa markuu yahay xukun dhexe uu leeyahay. dalkan waa decentralized, waa federalism. state walba shu'uuntiisa isaga u madax bannaan inuu maamusho dastuurkaana faraya. marka laga tago lacagta dalka, jinsiyadaha, xuduudaha iyo ciidamada qaranka, afar qaybood baa lagu soo koobay inay dowladda dhexe leedahay. waxa kaleeto wada shaqayn baa laga rabaa. wada shaqaynta annagu maanta aan arkayno iyadoo dalka Soomaaliyeed manhaj midaysan uusan lahayn, iyadoo dalka Soomaaliyeed standard tacliimeed oo isku mid uusan lahayn,
iyadoo dadka soomaaliyeed waxa loo dhigaayo aan shaki qabno. Waxaad maalindhow idaacadaha ka maqlayseen nin jaamacadaha Muqdisho ka dhigaayey oo la yidhi wuxuu ahaan jiray Al-Shabaabka madaxdiisa. Waxa noocaas annaga waxba kuma darsan karno. Waxaan u sheegaynaa dhallinyarada iyo dadka soomaaliyeed Puntland iyadoo dowlad soomaaliyeed jirin ayay ardaydu ka graduate jirtay jaamacadahana dhigan jireen. Marka yaana lagu buuq lagu furin shahaado xamar laga bixiyo mustaqbalkiina kuma xirna. Taasaa inii sheegaya anaana inii garantii garaynayna. Shahaadooyinka hadda xamar waa laga bixiyaa la yidhaahda ee suuqyada bakaaraha xamar lagu gado waa ceeb in dowlad qof mas-uul u ah inuu waxaasoo kaleeto meel la yimaado. Waan ka xishoonnay inaan ka jawaabno, waana ka digaynaa dadkeenna in lagu jahawareeriyo. Dadka noocaasoo kale in loo jawaabana ma mudno xaqiiqda marka loo hadlo. Marka waxaan rajaynayaa in dadka dhallinyarada oo aan si fiican u garanayo badankooda in ay dadaal badan leeyihiin, jaamacadaha ay tageen kaalin weyn ka qaateen, inay walwal ka qabin mustaqbalka tacliintooda iyo mustaqbalka aayahooda, inta dadkooda iyo dalkooda iyo dowladdooda ay u joogto. Taasaa inii ballanqaadaya insha allah. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.